qadar uu amaahsan tahay xad aan kula hadlayo waxaa mar kale dhacay qarax saddexaad oo ismiidaamin ah waxaa la beegsaday sida la sheegay dad dhaawacyo ah oo la daldalayay iyo meydad tan iyo saaka markay qaraxyadii mataana ay dhaceen magaalada waxaa ka jiray jahawareer aada u weyn dhaawacyo iyo meydad fara badan oo waxaa jiray dabcan ka dhashay weeraradaasi hore dadka waxay la tacaalayeen oo ay gurmad u sameynayeen ciidamada dowladda iyo dadka kale ee mas-uuliyiinta meesha joogay inay dadkaasi badbaadiyaan dabcan dhaawacyadii meydadka la daldalayay ayaa mar kale waxaa la sheegay inuu beegsaday gaari kale oo nooca raaxada ee dadkii dhaawacyada ahaa khasaare kala dhashay oo iskugu jira dhimashay dhaawac inkastoo caday kireen tirada intay la eg tahay qarax kalena wuxuu ka dhacay sida la sheegay meel u dhow isbitaalka weyn ee magaalada beledweyne dhaawacyada aada ayay u tira badan yihiin oo weerarkan kale ka dhashay sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in burburka guryaha ee dadka ay ku dumeen uu fara badan yahay oo dad badan uu guryaha uu kusoo dumay oo sidaas oo kale ay burburka hustiisa dad ku hoos duraan marka caqabadu way dheer tahay hub waaweyna dhacaya oo rasaas culus culus oo dhinacyada ay ridayaan ciidamada dowladda dad kale inay kasoo horjeedaan in kale lama oga laakiin rasaas xoogana la maqlayaa marka xaalad jahawareer ah oo dabcan aan la qiyaasi karin ayaa magaalada ka jirto korontadii ayaa go-on qaybaha isgaarsiinta ayaa xun marka culays weynaa jira qadarow waayahay cabdishakuura wararka sheegaya in qaraxa kadib ay rag hubaysan galeen xerada lamagalaay wararkaas maxaa ka jira qadar haddaan kula hadlayo rasaasa dhacaysa ma cadday kara aniga naftirkayga tiri wariyaal oo meel ku wadoosanaan qeyb ka nahay nin guriga ka bixi karo oo madax banaanka geli karo oo xaqiiji kara waxa dhacay ma jirto rasaas xoogana dhacayso qaraxyada waa isdaba joog oo sidaan kuusoo sheegayba daqiiqada kadiba qaraxa dhacaya ma cadday kara in sidaasi ay jirto laakiin inay waxaasi dhaceen oo dabcan rasaas ay dhacayso oo isweydaarsi muuqato qaraxaasna uu jiro intaas ayaa cadday kara waayahay qaraxa dambe saddexaad ee dhacay marka waxaa lala eegtay dad dhaawacyada u gurmanayay oo goobta ku sugnaa mise cisbitaalku ka dhacay qaraxa saddexaad maya dad dhaawacyo u gurmanaya oo sida la sheegay qaarkood xitaa midadooda ayay u beegsaday gaariga kale ee qaraxa ismidaaminta shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha